السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داودي الكسور دواد برنامج كعنت معان تدوات كي مرأة كذا وتان استان تي في وحنيدين سو جيدين يعني جو أنا سراب تدون سيدات أخبرتين ببرنامج كنا تدوات والبحة كعزونا قف عصف ما أنتوا حنو عزون برنامج كمريم يوسف أو كترسن استان تي في قبت في المسك مريم الكسور دو برنامج كعنت معان هذا وما صنت نصر وكله هاي إن ما أنت هذا نوفرح صنع هاي برنامج كنا كسو مخضم حيلة مدة بدنا يا برنامج كان سود ده بناي. صح. ما أنت ما دام مرتك وها وفرح سنة هاي. ما شاء الله. وحرا ما أنت مرك وحلي وعزومي. إن إنا إن بدن. أوكي ما أنت حاسمة سنة أنا مريني أكو عزومي إن أفمعيسي أما مع معانير أما القيمات. سادتك ويقانا. إن ما أنت حاسمة سنة أنا بور بوركاس إن قبض ما بعو قرنايا دتك خارو حيدها بور ملب. dadka qaar waxay dhahaan bur sonkor dadka qaar waxay dhahaan bur kuskus iska magac badan yahay ha laakiin maanta ehn mid ka sameysanayna anaga asaga yani burkaana inta soo magac al iskuul dhahaa yani in arabtan waxay dhahaan luqaymat ama luqmatul qadi bur kuskusan aan sameysan doona insha Allah aad u macaan badan oo loogu talagalay casri ama macmacaan af maciisi oo qofka ka dhigan karo kala martiqaad ko kale tixita waxa loo sameysan karaa in badan iyo sidoo kale ramadaanka iyo masha Allah afur ko kale to aad u fiican yahay marka burkaas aan sameeyneena in aad u fudud yahay dabcan insha Allah markii aan sameeyneena ani daawadayaashana waxa rajaynaa inaan ka wada bogan doono ani qaybta dhidhimiska u qabilsan tahay ha anaani jo waxba ka cabsana anaani igra dhimina yaa burki inta ku soo waxa waa daawadayaal in laba koob oo bur ah koobka ku cabirna waa koobka shaaha een mar walba waxay ku xiran tahay qiyaasta burka u baahan tahay ama ka badsan kartaa ha familkaaga inta uu yahay ama ka yareysan kartaa laakiin anaga qiyaasada waxa samaysanayna wax yar waana laba koob een qaadada waxa igu jira wax yar oo cusub ah subayr ayaa ku soo shubay een si dhadhan yar burka uu sameeyo sidoo kale een waxa ku darsan doona hal qaado oo leebita ama fixiso ama qamiriso sidaad u taqaanaan oo hal qaado oo buuxda ah inu burku iyo qamiraal raba ha laakiin hal qaado qiyaas macquul ah waaye in ina ka badin xogaa xawaa walay fiican yahay sokorta iyadan hal qaado sababta ugu yareena sokorta waxay tahay gadaal ah waxa ka isticmaal doona waxa u sameyn doona soos yar oo macaan ah oo kor looga cuni doona insha Allah saas darteed aan looga yareynayaa hadii kale wax dhana macaan isla noqonaa dhawt ma la cuni karo hal mar cunu ku lablaboonaya marka een sidoo kale waxaan isticmaalaa wax yar oo bakin ah bakinka maadaama leebta isticmaal bakinka waxa raa burka markaa duu inuu dhaxda soft kana qodo ama jilic zaid ah bakinka markaa taas uu iga saacidaya wax yar aan isticmaalaa bakinka qaadada afkeeda hore dabcan waa arktaana rajana qiyaasta haddii burka ka badan yahayna waa ka badsan ka haa si fiican aad iyo aad mar walba oo burkaaga hadda tusaale maadaama laba koob bur aan isticmaal hadduu burkaaga noqdo afar koob waa inaad sokorta laba qaada ka dhigtaa marka een waxa kale oo meeshan ku heystaa een custard powder ama labaniyad sidaa utqaanaan custard kana een nasra muxuu naga caawinayaa een custard ka wuxuu naga caawinaa horta wuxuu u yeelaa midab qurux badan oo burka markii dhaxdiisa qof u kala furo wuu cajabinaa color qurux badan uu sameynayaa een sidoo kale inuu burka macaanaadan uu ka saacido asagana hal qaado buuxda ka isticmaala si fiican u buuxda qaadada custard-ka inta marka ku darsaday waxa isticmaaleena saliid ama subaga ku bedelan kartaa hadaa jeceshahay waxa ka dhiganeena saliid laba qaad oo qaadadan cuntada ah aan qasab miya marka saliid in lagu daro burka ina burka maadaama oo anaga bur fidis ma ka dhigi rabno saan laazim u baahan yahay dufan marka qaseen suu u noqdo bur oo dhan walba ka dheela jiran marka dufan yar ahaan aan u isticmaaleena laba qaad oo sokor laba qaad oo saliid aan iraahdo ama subag ها أما صوبك قفك سيدي وجعليها لكن أنا ما سليدة استعمالها وحاكل استعمالها يا أكون نصرة يعني أكونت هدان هي سنين ما كمار مع بروك أنا عارب إنها سنس أدوا كمار مكرتا أكونت ضد حاجر أكونت حتى حساسية كوقبو سو أكون الأول سمين كرا بروك يعني قصب معها إنه قفك أكون كسميه een daawadaal markaa isku soo dardaray dhamaan waxyaabaha ee diyaarsanaa oo talagal burkeen ina maanta ku darsano hadda waa qaseena biyaha isticmaalaya waa biyo qandac ah ama biyo diiran sidaad u taqaanaanba een biyaha hadeesan qandac ahayn ma loo isticmaali karo miya waa lagu qasan karaa laakiin biyaha qandac ah mar walba oo cajiin la qasaayo
أما روتي ها هات صبايد وحول بو أدي معجنة أم عجينة بحق في عيني إن أروح قندع كو قصدي إن وحكا سعيدة قصتان كانوا كو فضانا نخسنهم كو قميرة من كبيا قندع أنت بدن ما فهم سن بيا خو سكير قصان لكن قميرتان ك تخصيو كاريها إنه كو قمير بيا قندع عادي وفي عيني عادي آت مركب بيها أنا هاد أقدر سنة إن شاء الله فين قعنت صوانة دي السنة سا سيد عاد إيه بمركع عجين قصي ست أوكل عجين كعادي وعن جرد طبعا جور البيت خانة سيد فيلا سيد لو قص عجين ك ويا بيرتها جورا كسين عجين قصوب عادي عاد مركع صفي عنا لو قص بركة ولا جلعنا مال أتكينا يو حال رواليك عجين أوكل إن لو قص زائد بيبي إنه كان خضر مال ربا لكن إنه جلعنا هذا الربا نصر وحنا كويدينا أنت قصص وافيرنا وح عرفنا كم مدرن كذا هيلو كليتو أما عارف سو كليتو هذا نو سو عرفايا محاكين كرمك عرفته عرفته وحاوي كسر كامل من يده كسر برج كعرف يرو ليه هاي أوكي مرينا إن بركان وكليتو مركا أنا أنت بدنا سمينا وحاو استعمال عارف سو فانيليا يعني عارف سو وح لو درس بسكوت كيو كاج يو حواس أما هيل een labadaas hadaan heesan am markas ay heli karina waxa ku bedelan karta kastarka yaani arfina hada arfta adreemis ay weediiso waxa way kastarka kastar powderka aad u arfaayo marka hadirtaan wa qaseena waxa la roo inay garaacno laakiin cadiinka kale ta oo qaseena insha Allah wa garaacaya waata daawdeel in wasoo garaacay ama wasoo qasay sidaad aragtay ba in ajinki am burki asaneysaneenay in nasro ha habiib maanta bana garaacay sameenaha garaacitaanka ee burka muxuu ka saabiyaa wuxuu ka saacidaa dabcan waa aragtay canjeerado kale in badan waa qasta filaya qofka markuu habeenka canjiinka safiican u garaaco u qaso iyo canjeero aan la qasin oo la walaaqay isku qurux xitaa ma aha markii subaxii oo la dubo in marka burku wuxuu ka saacidaaya إن حتى أمرين حاملين عين بذن واقصتي عنجيرو عجينك يعني عجينك هبينك مركو صفي عن أجراعه يعجين قال لجراعين صبحي مركي لدوه بس كقروح عنجيرو مركي صفي عن هبينك لو جراعين لين ده يلنا يقروح بدنا نه دوه جي حتى مكل واس مركز لكن مرك عنجيرو قال صفي عن لو جراعين دو بستي صبحي وكدي بس حواي مقروح بدنا نه صو برتي كاغري جاي مركه ادي ان كبران ويو دغرنا عجين بحول بو لا قصايو هدي بر او ادق و يهنه او لا حشايو ها وحافي عنا سفي عن وحشتك سو كو نقض بركاس اسميسنس بر جلاعي هدي تحسبها دو تهر ادو يها يعني روتي انه كو نقض شيء سوفت او جلع بدنا نوقف مركو عنايو وكو راحيسناي ادنا او كو نعم بدنادو برك هذا مركه قستانك قصاي غراعست وحي يغ ساعدين ان بر فيعن ايدو نقض وصفي عني إيوه قميرو إن وجلعني هاي قعدت مكاساس كله هذا وداش حفلة إن الدريم كران ساس مركا لو بركو وجلعني هاي جلع إنه أنت عن كبت مال روق لايك وحال رأي إنه سأ وجيد مو بيك على حدكم الدرينا إن وادبولا يا ها سيدي ساكل إبا أكل إجايا وادبولا يا وحاربة نص ساعة مصدم دقيقة إن عمل إجا مركو إيسو قمير كذب إن شاء الله أسرع بسوي فور دونا وأركي دونتين وأسك صلاة من دونا إن شاء الله. نص ساعة هنساعد مركا محيكو حرنتها ليه بتد أنت عقدر تميكو حرنتها هاي. يقف كحتى عمل ذو جو sometimes. تسأل هذا جو يقول كل اللي هاي برك دخسي وكو قميرة يا. لكن هذا قوي اللي جو حاليا وساعد عمل إنه قاصد. هلا كي مرة اللي بحال روا برك إنه سوقع وفور إن دين لن ويشو حتى مرك قر علده حاجرته أو دعاء أو إيه. ليه بتدو ليرسته. ها إنه قف قصة وصفي على
وحير سوق كعو ضد وحاجر مرك برك قصان ليه وتد مال وكسر شو بنايان بس كان يجا يعني وحي صاد يار سمع أدي أدي ويجي تأيي أنا صفي عن ليه بتضحى في عن السن كان ليه سن ليه بتفي عن أو صفي عن أضوالا هو بتد إن تهلي بتد صدق دقيقة ما كبر ناس مركز قمير كذا إن شاء الله وأسقصونه خلنا أنا ضاضي عشان صفي عن أوضوالي كله يوم سنتع هاي waa tahay daawadeel oo soo noqonay 7 daqiiqo ayuu burkeeni meel inoo yaalay oo noo soo qamiiray dabcan waad aragtaan sidoo u qamiiray een marayne hore ayaa ugu sheegay daawadeyaasha burka uu soo fuurayaa markuu qamiiro waxa waay haday intu joogay yaani wuxuu ku dareemi karaa qofka sidoo u qamiiray een marka xameena qamiirka xogaa yar ku celinaya ama waadiminaya sawo saan ehmar rabi inaad dubo marka hadirtaan saliid iyo dabki inoo saaran oo inoo kululaatay een dadka iyo dibka aadina insha Allah si aburkeena u dubano ee nasro intan dubin ee su'aal rabaa inaan ku weydiyo qaab kale oo loo duub ma jirtaa burkaan hada qaabka u duubaysid ma aha leh ha een qaab kale waxa jirto in een saddex qaab waa loo duubi kara in hada qaabkan ahad u dubaayo oo gacanta inta ku qaado burka asas ina gacanteedu ku dhaho inta aaro ina burka soo dhax bixiyo oo yareeyo oo isla eekaado ee ina qaado inta saan burka soo qabta qaada ku jaro een in bac inta lagu shubo bacafka loo jaro may bacda oo jalaatada kale to am bacda toortaha oo kale loo isticmaalo inta lagu dhiidhiyo iyadana saddexas qaab baa loo dubi karaa laakiin hada maadaama dadka qaar oo bac laga yaabo inay heli karin ama qaadada ku adkaato gacanta raw inaan ku tuso qofka bin aadan wuxuu ku ciil bixi karo gacantiisa soo marka een waxa sameynaya burka markii hore waa walaaqay kadib waxa soo qaadanay qayb burka kamid ah gacantaada ku nadiifsan saas ugu soo qaadanay marka saas hada saliid ma rabin inaad tusaalahaan idin kugu tuso laakiin waxa la rabaa inaad saas inta u dhiijisid saas ugu dhex bixisid labadaada een fartaada isuulkaaga dhex marka saliid iyadoo karkarsan oo aad u karkarsan ma lagu shuba mise iyadoo maayo een saliid weyn kulushahay qabowna ma rabin inay noqoto deeqow noqoto burki oo saliid uu ka dhuqayaa aan saliid burkaada ku shubtid laakiin inaa kulusha hal raa zaidna uma kululo laakiin normal waa dhex dhaad waaye dhexdiisana oo sanacjiin ku noqon iyo markaad waa bilaabayna bismillaah inaa la yareeyaal raa burkan een hadii kale waxa waa waaweyn dukaan qolfool xumo noqonaya marka wax yar xitaa marka ay yareysid adigu burka ku shubays uu kula yar yahay wax saleeda uu yar yahay burka laakiin marka oo saliid uu ku dhaxdhaco maanta dhan waa dhalaysana maxaa san saaray dugaysaa hadso ma jeedid ku furaya yani saliid burka lagu dhaxdhaco burka waxa uu soo weynaanaya oo soo kacaya marka ina yar yareysid muhiim waa muhiim zaid hada isdhaadi laakiin uu yar yar yahay burka waa weyn ka dhiga amal waxa laga yaaba qof aan amal ajiro oo waxaan yariska afkaaga maxaa xabaal mara gelin aan isdhaaha inta marka ku ridaayo hore kama soo kacay fiiriya jabka sirka ku ridaaya ama cadka sirka ah uu soo weynaanaya abaar marku saliid ku jiro kulaado kor u soo kacaa soo weynaana marka waa inaa yariiska dhigto waxa ku ridaysid waxa rabaa si dhaxda uusan culays ugu noqonin culaysan ugu noqonin burkana bur isla eego qurux badan oo yaryar inuu ku noqdo wuxuu ku qurux badan yahay inuu yaryar yahay marka sidaan ku soo wadaaya xarijana daawadeyaasha intan way ila fahmeen kadib markuu noo gaduuto oo dhinacyada dhan ka gaduuto saliid waxa waa gadgadineynaa insha Allah kadib markuu bislaadana waa ka bixin doonaa saas uu diyaar noogu yahay fahamti marka sidaan ku soo wada insha Allah xitaa hab in kuwa qaar ayaa iska dinaya markay gaduutaan ani daawadayaasha buu xarajeynaa inaan horta si fiican ugu wada boganay marayna aad aragtaa burkii waa soo dubnay een yani wiil muusan bislaanin laakiin hadda dadku saaran yahay sida aragtid baha marka waxaa la rabaa si qaybna gaduud ay kaaga noqon qaybna cadaan ay kaaga noqonin inaa qaaday saas u dhex marisid maanta dhan ilaa uu si fiican isaga dhan uu wada gudbinaa isku wada ay kaanaayo burka een isku qabsanin mise ma qabsanaayo laakiin waxaa la rabaa inuu oo yacni midna gaduud noqon midna cadaan noqonin hadda si uu kala horeeyay inay u kala bisilin samaha inay waxaa la rabaa marka kulli hal mar wada gaduutaan qaadada ku dhex walaaqaysa sababtoo ah kan tusaale fiiriya midkan kornuu ka cad yahay hoosna uu ka gaduudanyahay samaha marka qaadada la rabaa inaa aasas uu walaaqiyo si uu burka dhan ku wada gaduuto marka waxaa leedahay markii saas loo walaaqayo oo wax badan uu ka saacidaayo burkaan
كله يعني وافهم يعني إن شاء الله أيقنا ويفهم دونا دولي عشانا إن يعني هالما من دبك وإنا مهم تحت حد أكل كتير هدا دبك ده ريسد وحابع عصو بركي أو كر جدود كه ده حدا نعيرين وكم قناع لكن مهم زايد إنا دبك دب تحت حد قياس وقوة هذا سو برك اسكو ها وأسو كرنا كجدود تحسن كعيب بسلاذة وعليب صومها بر ده حدنا كعيرينه قرنك الجود أنا قفك وكسر معايا فشل معه قدام قفك العالم مرتيه كلا ده يقول ما تأبر آسي قرنك الجود ده حدنا عيرين كأنه مركز مرتيه مقدام هسه وقتها كا عيرين وعي يرد مركز كسي بحيث يروح يقول هذا ما أنت بر عيرين على السوسي مركز أسكو فشل مين أنا ما أكون لكن هذا صفي عن أبرنو يا إن شاء الله جينا نكفي إذا سنتو كوعني إلا متك يصير قلتك كدعونا إنه حرجينا سدى صوكا اللي هو بكتان بالك وحي روح كسي ديغو امتقانا انه قطر اي نقض بكنكا اوكي يا ليه بتدي بسمك يا تاني وقت جاي مكت امركو بكنكا يا حقاد وفي عمركو بكنك كجرو هذا اسي كل جي سابا دلالا اسكدا يا وحنا ان سكر لو قدر اسكدا مس ملب اكر او شتيد اس كل جي سا دلالو هذه وحا اني صرت ان داه اني كا عجبيان مهمه سفيعه وحان محلي جرت وحان اوركد وحان افكد ها اوركد يا قاين een waata hadaw deyal sidaad aragtaan buurki ma sha Allah weyno bislaaday hay marinay sida ku sheegay soomaan qoon yani isku wada ikaad isaga dhan in walaaxa macnaa markii la walaaxay oo isku sasmaatan qaadid uu wadid waaye si uu buurkaaga dhan isku ikaado buur qurux badan ku noqdo hada maadaama uu ino bislaaday diyaar u ino yahay waa ka bixineena waxa ila dhimo wax kala madanaya yaa diyaadi ina soosku u sameeyna insha Allah oo macaaneen laha oo buurka lagu cun laha
sidoo kale waxa sheegtay nasro burkan sooska marka laga soo tago sokor in loo sameeyo karo aad sokor oo shiiriyeel dhaho oo in loo karkariyo liin dhanaan iyo lagu daro iyadana waa loo sameystaa waa lagu cunaa sidoo kale malab baa kor looga darsan karaa adi wax walba macaan laakiin anaga insha Allah maanta waa idin la wadaagayaa qaabka u sameynayo sooska ugu talagalay in loo cuno isla socod wanaagsan hadda qayb soo dubay sidaad aragtaanba qaybtan kale ayaan dubayaa sida hadda steepka amro kale ayaa mari doonaa insha Allah aanan waa isku soo noqon doonaa duu ilaah idmo daawadayaal waa isku soo noqonay burku waa soo wada duwey dhamaantiis waa u jeedaan meeshaan uu iigu diyaarsan yahay isagoo aad u qurux badan maadaama burkeen diyaar u noo yahay waxaa hadda diyaarsanaynaa maryanay wixii aa ku cuni laheen oo macaaneyn lahaa oo burka loogu talagalay inuu kor ka macaaneeyo ama dhadhan u yeelabo burka maadaama hal qaad sokor aa ku soo daran daawadayaashana way ogaayeen xoogaa macaan badan ma laha qofku markuu hal ilaa ku cuno uu ku caajisayaa laakiin waxaan u sameynaynaa alaab oo qofkii saxankan la ag dhigo uu wax kasoo reebeynin marka insha allah waxaa ka samayn doonaa oo intii igu diyaarsan nus koob sokor ah nus koob ama koob hafkiis oo caano boore ah wax yar oo biyo ah ayaan isticmaali doonaa intaana marka waxaa rabaa inaan isku shiido insha allah iyo sidoo kale waxaa ku darsan doonaa hal qaado oo subag ah si uu igu yeelo caraf iyo maxaa la dhihi jiray uu ugu sameeyo caanaha aa samaysanayo maadaama waxaa rabaa inaan ka dhiga caanaha condensed milkiga la dhaho oo supermarketyada lagu gada gasacyada ku jiro oo kaleeto oo kor looga shubi kaas uu diyaarsan yahay kaas daaweysid oo suuqa aa ka gaari weysid alaabtaana gurigaaga fudud ku samaysan kartaa marka intaana ka sameynaa insha allah ha laakiin saliid uu u baahan yahay mar walba dufan yar in lagu daro u baahan yahay subag ama saliid midaa ku darsanaysaa marka ugu horeysa waxaa ku bilaabayaa biyaha ma la rabo inaa ka badisid wax yar aa la rabaa sokortaa ku xujinaynaa caanaha iyo sokorta waa inay isla ekaadaan caanaha ku daraaya sidaad aragtaanba caanihii macaanaa aa u samaysanayay in burka kor looga cuno biyaha haddaa ka badisid waxaa waaye biibiyu kaa noqonayaa laakiin waxaa la rabaa inuu kuu jiidjiidmo siduu haddaba yahay aa u jeedaan haa biyaha inaad ku yareysid daawadayaal waa soo diyaarsanay caanihii macaanaa aa ugu talagalay in burka lagu cuno sidaa hore idinkugu sheegay ba caanahan keliya qasab maa inaad u samaysatid ayagoo diyaarsan supermarketka waa kasoo gadan kartaa waxaa la dhahaa xaliib mukasaf ama condensed milk sidoo kale siday mareen sheegtayba sokor la karkarinayo oo biyo iyo sokor iyo liin dhanaan isku karinayo oo ladhahaa shiiriyo iyadana oo kor looga darsado way jiraa malab jokoleedka dareeraha ah oo kor looga daasado anything oo macaan ah aad iyo aad dooqaagii ku xiran tahay marka anaga maanta caanahana u diyaarsanay wakaasa sidaasaan la rabaa inay u jiijiidmaan oo san kaa noqonin wax biyo biyo ah oo markaa saas dhaad qaadada horka dareeraayo aad iyo aad si fiican inay ushiidmaan marka hadertaan burkiyaa kor uga darsanaynaa sidii loogu cuni lahaa oo saxdaheed inaa korhaa bac oo kaleeto intii lagu xiro aa kor looga dadaadin karaa laakiin maanta waxaa waaye wax bac dhan waa kasoo horjeednaa fahanti maadaamaoo dabiiciga oo wax guriga laga heli karo kugu adkeen aad iyo aad marka hadda qaadadaasaa kor uga dadaadinayaa haddaa jeceshahay noocii kaleeto waa isku darsan kartaa aad iyo aad haa si fiican runaantii daawadayaasha macaankiisa laakiin inaa u dhaminaa meeshaan u joogo insha allah ayaga waxaa waa indhaha keliya ka daawanayaan qof kale rabo inuu tasti gareeyo uu dhadhanka burkan natiijadiisa u sheega daawadayaasha adiga waayo maanta anaan iga wakiila waxaan dhaho anle waaya iyo tufa markaasaa sidaasuu diyaar ku yahay caanaha qofki markaasaan qofka martidoo kale uu diyaarisid casriyahooda ama familkaaga ama asxaabtaada waxaa waaye inaa ka badisma loo baahan dadka iskusi ma aha qof macaan yaruu jecelyah qofna macaan badan marka saa camalka u diyaarisid caanihii u diyaarsan a weelka uu la geynaya ugu diyaarinay si qofka hadduu ku yaraato ugu daardaarto ugu cuno
مركا هذا قيبت الدلم سكاسو قارني مرينا إنه الدلم إن شاء الله هاي مريان. شن حب سوق هذا يعني رأيه سوق هذا لكن. فاكرت. ما دام الدعوة خلي سوفيرن. كام رضا كحشون سامية. هاي إنه الدلم. قلنا بعالي مع بركان. فاكرت. ولا دحدي سنو على وجهي ذا الدعوة يا شا. عجيم بضم لها. وقتي دبكة دبكة يعني وقت بدن وقضاها وأقابني دبيرون وبسل هذا مركا عجيم ما يلنا مركا سوق ليته كله مكان هذا معي أنا واكهل واقرت سوق الضاد عشان نحرجينا إنه كهل إن شاء الله مركا إتجابيان وقريو ذكو سمستان نحرجينا إنه السدان يسيك ونكسب بقنا قندانه إن عشر كان ما أنت السدان وقصاب سنة بركان قاب كل وصمين عيلو خيماتك een xafilayna kowd bogoteen marayna adigana ku maasantaa ka soo qayb galka barnaamijka maanta ay gala soo qayb gashay intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kala ah waxa idin kaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum